هوية نمع إبراهيم عبدي وهوية كن المجرد برعه وحا أي مدة تضبيه توان سنالي الدرنايد حنون كان نرفها دخاتير كالدوان ودالك قديه سا وآي تكتك دمان تدوحا إشيغين إن يوبا هانتا هاي دختار دبديد وآن دالك قديه سا وحبالا قابان كارين قويسك هوية نمع إبراهيم أو أه قويس تنيرا أو أودين قراشك كوبا حيا دختار كيدا عاشو كميدا قويسك نمع إبراهيم ayaa umada muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan halkan waxaan ka salaamayaa umada nabi maxamed oo dhan intee ka tiray leeyahay tahay muslimiinta waxaalahay waxaan haystaa qof barleysta oo haystaa todoba iyo toban sannadood bay sidaa ahayd waxa gaari bay ka dhacday markii hore gaarigiina markii waxa la yiraahdaa xadidaysa saaran dhaqaatiir oo dhan waan geeyay wixii dalka jooga een waxba waligaa qaban way waxa la halka uu dhaqtar dibadeed mooyeen waxba lagaaga qaban maayo marka waxaan doonayaa walaalayaal muslimiinta intii jirka muslimka ee damaqada ku yaalay inaad soo caawisaan waxaan kaloo haystaa in mayar oo iyadoo yar guuratay oo gacantu tabaalowday xitaa waxaan ku kala furfuray saad u arkaysan waxaan ku kala furfuray yadana waayay waa tabcaan sana qoystan yaraabaanuna waa tabcaan sana wax cidi dibad noogama shaqayso dal noogama shaqayso arla noogama shaqayso walaal la dirti u soo caawi hooyo nimca ibraahin wixii aad awoodan ugu soo gaajin lambarada shaashadda kaaga muuqda shaakir abdiraxmaan axmed telefishinka saab burco